warbixintii halkan guddida joogtada ay naga siisay waxay inoo caddeeyeen ama aynu inaguba ognahay dekadiide mar walba dhagax baa la dhigaya ilaa hadda wax laga qabtay ma jiro. Muddo badanna heshiiskaasi dee uu jiray in muddo hore la bilaabo bay ahayd. DP World dee way iska maaraysaa. Waxaan leenahay xukuumadda usoo jeedinaynaa in heshiiskii lagu dabagalo dekadii in la bilaabo waqtigu waa iskurayaa. Dee waxaan u aragnaa in lacagtii dekadan ka soo bixi lahayd uu lagu dhisay inay maal gashato baa heshiisku ah. Taa waxaan leeyahay waa in degdeg loo bilaabaa, waa in heshiiskii la dabaqaa. Waxaan kale xukuumadda usoo jeedinay warshaddii sibir dee dad ganacsataa baa layska siiyay, dad shici baa la siiyay, sidii haamiiba loo soo celiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan ugu baaqaynaa in warshaddii sibirka la kiciyo, la soo celiyo, cidna aan la siin. Waan soo jeedinay. Laakiin waxaan ognahay dhibaato jirta gobolka Saraar. Waxa la wixii dhir ahaa waa la shiday, dhuxul baa laga dhigay, dhuxushaasina waxay ka dhooftaa boosaas. Waxaan leenahay xukuumaddu iyo gobolku waxaa ka qabtay. Markii aan wareysanay gobolka iyo sababax lagu qaban kari waayey, waxay noqotay booliiska iyo maxaatoy ciidanka iyo maamulku inaanay awoodin. Sababihii aan ka qaban lahayn hadday noqoto dhaqaale, gaadiid, arrimaha inaanay maxaatoy ayba awoodi waayeen. Ciidankuna uu yaryahay booliisku. Waxaan leenahay waxa weeye dhaqaale baababa halkaa ku jira ma aha wixii dadku shidanayay, waa maamulka maxkamada waxaa la rarayaa maxay tahay dooniyo iska dhal. Arrintaa waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay wax ka qabato oo gobolka in lagu taageero.